salamulaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wbarakaatu wacan oo wanaagsan daawadyaal kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa kala socotaan janalkeena shacabka tiyo qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a garaah jaamac oo runto u sheegay somalilan caalamkana usoo bandhigay xaqiiqooyin dhab ah oo ku saabsan xasuuqa weli somalilan ay ka wado duleedka magaalada laascaanood saciid dani oo iska diiday inuu ka qayb galo shirka maamul goboleedyada iyo dowlada dhexe ee soomaaliya iyo caalamka oo cadaadis xoogan ku haya maxaad kala socotaa qorshaha dhabta ah ee ciidamada itoobiyaanka ay ugu soo qulqulayaan soomaaliya xog sir ah ayaa bannaanka lasoo dhigay ra-iisul wasaare xamsanena waxa uu si weyn ugu dhegay guddi dhowaan uu magacaabay wasiirka diinta wooqaafta dowladda federaalk ah ee soomaaliya oo ka, -da -ka shaqaynaya arrimaha xajka muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi haddii ay tahay markii ugu horaysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid naqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay horraan haddii aad nala joogtay waad ku maadsantaha la joogitaankaaga laygedhe like muuqaalka garuubyada whatsappka iyo facebooka inaad kusii shaergarayso ayaan kaa rajaynayaa waa maalinnimo axad a taariikhduna ay ku astaysan tahay labaiyo tobanka bisha maarso sanadka labada kun iyo saddexiyo labaatanka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka horumarney garaad jaamac iyo garaad mukhtaar ayaa waxaay shaaca ka qaadeen inaan loo sii dulqaadan karin culayska ciidamada somalilan ay ku hayaan magaalada laascaanood ee istaraatiijiga ah iyaga oo caalamka u soo bandhigay xasuuqyo dheeraad ah oo ciidamada somalilan ay ka geysteen magaalada laascaanood wariyeyaasha maxamed bakeyle iyo cabdirasaaq tayre oo ku sugan magaalada ayaa sameeyey barnaamij ay ugu magacdareen baadigoob barnaamijkaasi oo lagu soo bandhigay tacdiyo waaweyn oo ciidamada somalilan ay ka geysteen magaalada laascaanood sida dilalwadareedyo dhac iyo weliba barnaamijyo kale oo baniaadanimada ka baxsan wariyaashan ayaa soo bandhigay dhiig aad u tira badan oo ku daatay magaalada hase haatee ciidamada somalilan ay qariyeen sidoo kalena waxay soo bandhigeen xeryihii ay kusugnaayeen ciidamada somalilan iyo waxyaabo la yaab leh oo ay ka geysan jireen garaa jaamac ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaan asii aqbali doonin culayska ciidamada somalilan ay ku hayaan magaalada isagoona tilmaamay in somalilan gaboodfalada magaaladaasay kages aysan noqon doonin wax laga aamusi doono wuxuuna sheegay muuse biixi cabdi mar walba oo dhabaha dagaalka uu doonayo inuu soo qaado in uu ku baaqayo heshiis nabadeed laakiin iyagu mar walba ay ka feejigan yihiin wuxuu ugu baaqay ciidamada deegaanka in ay mar walba feejignaadaan oo furmaha dagaalka la xoojiyo ammaanka isagoona sheegay in ciidamada snim ay fursad u siinayaan in waddo ay siiyeen oo waddadaasi ay ku baxaan haddii ay isku dayaan inay dagaalamaanna wixii halkaasi ka dhaca iyago ay mas-uuliyada qaadi doonaan muddo ka badan bil iyo bar ayay dagaaladaasi socdaan oo waa laysku hor fadhiyaa duleedka magaalada dii februaayo wixii ka dambeeyey dagaalka waa uu socday sadex todobaad ciidamada somaalilan way u suurageli weysay in dagaal magaalada ay ku galaan in kasto somalilan markii dambe si iskeed ah ay ugu dhawaaqday xabad joojin haddana waxaa wararka soo baxya ay tilmaamayaan in somalilan ay ku fashilantay in magaalada ay qabsato kadibna xabad joojin ay isku maawalinayso dhinaca marka la fiiriyo somalilan waxay ku eedeynaysaa dagaalkaasi inay qeyb ka yihiin al-shabaab puntland dowla deegaanka soomaalida iyo dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyadoo aysan soo bandhigin cadaymo dheeraada ayaa waxaa muuqanaysa in somalilan xilligan ay go-doomin iyada isgelinayso isla markaana caalamka takoor gaar ah ay iyadu iska gelinayso dagaaladaas waxaa ku dhintay dad tiradoodu ay ka badan tahay laba boqol oo ruux waxaana ku dhaawacmay

wadatashiga maamul goboleedyada iyo dowlada federaalka soomaaliya madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani ayaa si rasmi a u diiday kaqaybgalka shirka ay magaalada baydhabo ku yeelanayaan shan iyo tobanka bishan madaxda maamul goboleedyada iyo kowa dowlada federaalka soomaaliya sida xogtu ay tilmaamayso dani ayaa dhigaha ka furaystay fariimo dhexdhexaadin ah oo xitaa kaga yimid wakiilada beesha caalamka kuwa uu ku cadaadinayay inuu iska xaadiriyo magaalada baydhabo wixii tabasho ah ee uu qabana halkaasi uu kusoo bandhigo ihi hore ee februaayo ayuu dhici lahaa shirkan hase haatee dani daraadiis ayuu dib ugu dhacay balse waxaa muuqata in dani weli uusan kasoo dabcin fikirkiisa ah in uusan doonin xasan io xamse inuu la shaqeeyo maamul goboleedyadana dartood uu ugu jarayo xiriirka ilo ku dhow siciid dani ayaa ku waramay in diidmadiisa ay salka ku hayso khilaafka ka dhexeeya jubbaland iyo dowlada federaalk soomaaliya isagana uu u arko in khilaafkaasi uu u soo abuuray sabab la xiriirta inay qiyaameen axmed madoobe iyo xasan sheekh maxamuud siciid dani ayaa bohol siyaasadeed ku dhacay markii laga adkaaday farmaajo waxaa qorshuhu u ahaa in isaga uu keeno shakhsiga noqonaya ra-iisal wasaare oo beesha majeerteen uu kasoo dhex xulo sidoo kale waxaa qorshuhu u ahaa in uu isagu keeno qofka noqonaya taliyaha ciidamada booliiska iyo sidoo kale qofka noqonaya وزير كاري مهد دي بدا حسن شاق محمود أيام مركي اوغو ريسي كا ريز الوزارة باشا وقادين. احمد مدوب ايا نارين تاسي الشقي وانا تنكين ان حسن شق محمود يو ايه ولبا سعيد عبد الله داني اي كلف اوغادان سيدو كلي احمد مدوبة ايه يو سعيد داني او معارض كو محمد عبد الله فرماجو ايا امو قدا ان اي كلف يدو احمد مذوب هو يسياسدد او كسميين وحن لوغان ايه معقول noqon karto in siciiddani lagu qanciyo kasoo qaybgalka shirkaasi maadaama xitaa beesha caalamka uu ka diidan yahay in shirkaasi uu iska soo xaadiriyo dad badan oo taageerayaasha nabad iyo nolol ah ayaa u arka in siciiddani ay ka soo baxday cuquubadii maxamed cabdulaahi farmaajo cutubyo katirsan ciidamada dalka etoobiya oo wata gaadiid gaashaamal ayaa weli kusoo qulqulaya gobolka gado iyagoona haatan dool oo fariisiin ka dhigtay waxaana la rajeynayaa ciidamadan inay usii gudbaan dhinaca baardheere ujeedka ciidamadan ayaa lagu tilmaamay inay qaban doonaan deegaanada muhiimka ah ee ay ku xidideysteen ururka al-shabaab sida jili buaale iyo badhaadhe iyo meelo kale oo lamida waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidamo itoobiyaana iyo kuwa jabuutiyaana oo dheeraad a maalmahana sooaada ay soo gaari doonaan soomaaliya ciidamadan ayaa ku yimid heshiiska wadamada safka hore ee ka dhacay muqdisho iyo weliba magaalada nairobi islamarkaana lagu xoojinayo in ciidamadan ay noqdaan kuwo ka madax bannaan howlgalka midooda africa ee amisom islamarkaana noqda kuwo admis wadashaqeyn la yeesha balse ka madax bannaan oo si toosa u weerara deegaanada ay ku sugan yihiin ururka al-shabaab wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka al-shabaab ayaa ka socda koonfurta iyo bartamaha soomaaliya wejiga koowaad al-shabaab waa looga adkaaday waxaana laga saaray gacantooda magaalooyin iyo deegaano muhiim a oo ay gacanta ku hayeen shan iyo tobankii sano aynu kasoo gudubnay iyadoo loo arko dowladda maraykanka in xiligan ay كفكريسو اني بدا عالمي هاي كتا إن أي حوج قرشهن إسلام كان صاحب بعض عالم جاه أي كت تاجران إن جب جبي أهم بلوي قاود اوود مليشيات الشباب وعشان يطمن كيسنا إنه كسو آدو كرليزي على الشباب وحي عن شورك قاديين مجال هذا مقدسه يجود أهم بمجاله إن كذل كجنا عصت هذا كسوجان تحسيو أود درادة شيء خرحيو يدلل كان إن يسيح وجيان سورة جليسي guud ahaan waanaga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kan xigayntan dib ugu kulmi doono nabadgelyo